anigu ku hadlayaa ururka dhallinyarada ee ustri ee loo soo gaabiyo saaya. Maanta waxaan u garanay wasiirka inaanu guddoonsiino abaalmarin bilada oo uu ku mutaystay waxqabadkiisii guud ahaan intuu u shaqaynayay qaranka. Sidoo kale wasiirka waxaanu u garanay bilada wuxuu ku mutaystay isaga waxqabad badan oo aan la soo koobi karin. Haddaan mid iyo laba dul istaago gaadiidkoo kale, runtii wax badan buu ka qabtay. Hadday noqoto xagga liisanada oo wax badan laga bedelay, sidii hore loo qaadan jiray fududeyd, isagoo ninku gurigiisa jooga ayuu liisa ka qaadan jiray, lacag buu ku qaadan jiray laaluusha. Markaa wax badan buu ka bedelay. Wuxuu sameeyey saambladii iyo calaamadihii ayuu keenay wasiirka oo buu ka sameeyey oo uu sharci kaga dhigay. Speed limitka oo kale uu sameeyey, indhihii buu sameeyey oo qofku waa inuu indhihiisu caafimaad qabaan, dhiiggii oo kale oo sharci noqday. Taasi waxay yara tusaysaa ummadda waxqabadkii wasiirka guud ahaan iyo tiimka la shaqeeya oo agaasimuhu ku jiro oo wasiir ku-xigeenku ku jiro iyo dhammaan tiimka la shaqeeya wasaaradda oo dhan. Haddaanu imaado jidadka guud ahaan galbeed ilaa Hargeysa ilaa Burama, in yaroo kalabeedh iyo u dhaxaysa Kibili oo waddada laga shaqeynayay mooyaane, dee gaadhigu wuxuu u soconayaa mar keliya waxaad iska ilaalinaysaa un waa askari jiifa. Xagga barigana ilaa Eelef weyn, Garaada ilaa Eergaabo way isku xidhantahay. Runtii wasiirku wuxuu mutaystay wax qaaliya, annaguna wax badan umana odin intii aan u garanay urur ahaan oo ay ka soo shaqeeyeen tiimkii anigana halkaa ila shaqeynayay oo uu ka mid yahay Jamaal iyo Cawo oo halkaa jooga. Markaa mudane wasiir, waxaanu kula odhanahay Ilaahay ka jisaa siiyo waxaad ummadaada u qabatay. Nin jid dhisay waxa weeyaan, waa nin masaajid dhisay oo kale. Marka koowaad, Ilaah baa mahad leh. Marka xigana, kulli waan idiin mahadnaqayaa dhallinyarada Somaliland Youth Association for Ustri soma saaya. Runtii annaga waa noo sharaf inaad maanta aad nagu maamustaan. Kulli waa xilli waajibaad saaran. Waxaan jecelahay inaan shahaadadan iyo maamuuskan aan u hibeeyo shaqaalaha wasaaradda iyo hay-adda, sababtoo ah Hadraabi baa wuxuu yidhi geesi dirac keliya ahaantii dalal guusha kama hela, dadka geesi lagu yahay. Ana waxaan isleeyahay guushani guul anagoon keligay leeyahay maaha, waa guushani waa guul shaqaalaha iyo howlwadeenada ay wasaaradda iyo hay-adduba leeyihiin. Runtii waa markii labaad baan umaray, waa wiigii labaad ee hawshan oo kalaa. Dadka Soomaalilandna sidoodaba waa dad niyad fiican, si kastaba aynu isku yar wajaafayno, haddana dad xaqiiqada aan wajaha weeyaan. Qof kastaana intuu joogo wuxuu ka tagoon buu leeyahay. Anagu runtii marka laga tago deenad idagu nagu maamustaan, anagu horena waan u sheegay imkunan ku celinayaa shaqada waxaan u qabanaa. Marka koowaad mas-uuliyadda anaga soo doonanay oo bini aadam aan nahay, Ilaahayna waa uu sheegay inay culus tahay. Bini aadam kun baana xamilaa inay mas-uuliyadda aad doontaan. Qodobka labaad, inaanu shaqadeed ka soo baxnaa runtii anaga waa noo sharaf. Laakiin magac ku dooni mayno. Waxaan jeclahay mas-uuliyadda inaan ka soo baxno iyo inaan Ilaahay ugu dhiibano ayaan baan jeclahay. Idinkuna inaad maamustaan runtii sharaf iyo karaamay idin tahay. Dalkan waa nala leedihin, annagu mas-uuliyad umaan haynaa. Mas-uuliyad iyo waxaanahay servant, macnaha waa adeegayaal baan nahay runta marka laga hadlo. Sababtoo ah ideologiga ay dadku ka aamanay dowladnimada, ayn baa waxa loo arkaa dowladda inuu qof iska leeyahay. Laakiin qofka shaqaalaha rasmiga ah ee yowmal qiyaamahana lagala xisaabtamayo, ifkana lagala xisaabtamaya, waxa weeyaan waxa weeye waa dowladda. Dowladdana sida aan u sheegay waan idin shaqaynaa. Runtiis ma lihin goolkaygii ama targetkaygii waad gaadheen. Laakiin Ilaahay waxaan ku rajaynaynaa inaan wax badan gaadhno. Sidaa ku qoran xeerka MDB2-ga ama qorshaha qaranka labaad iyo xeerka xisbiga kulmiye, markaanu eegno waqtiga noo haray shaqada noo taalla, runtii way kala badan yihiin. Haddana inaanu dadaalno baa xilkana saaran yahay. Howlqabadku xagga ale ku xidhan yihiin qadarka leh, laakiin waanu dadaalaynaa. Runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waana nu soo dhoweynayaa. Waxaana jecelahay shaqada halkan taalla, shaqo ka badan baa Yurub lafteeda idin taallo, waad qacanta ku haysaan iminka.
taana waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay idin fududeeyo sababtoo ah wax laga shaqeeyo ama la dabagalo dad baa ugu adag sababtoo dhalinyaradeenni marka Yurub tagaan waxaa jira wadooyin fara badan oo kolley sabab noqon kara inay noloshooda ka dhacaan taa lafteeduna xilligii waajibaadka saaran inaad ka sii shaqeysaan.